Karibuni kwa somo la Kiswahili, mimi ni Amin Barre. Leo tarehe 29 mwezi 9 mwaka 2022. Magaidi ni kama kunguni, wanahitaji kunyunyuziwa kwa sumu ya kemikali kama kunguni. Magaidi ni kama kunguni, wanahitaji kunyunyuziwa kwa sumu ya kemikali kama kunguni. Kwa hivyo inabidi tufanye juhudi zetu za mwisho kuwaondoa. Magaidi ni wabaya kuliko magonjwa hatari. Kwa hivyo lazima tuwaondoe na kuwaondoa kabisa kabla hawajaitisha nchi yetu. Terrorists are like bedbugs. They need to be sprayed with chemical poison, like bedbugs. So we have to make our last effort to get rid of them. Terrorists are worse than deadly diseases. So we must remove them and get rid of them completely before they subjugate our country. Terrorists are like bedbugs. They need to be sprayed with chemical poison like bedbugs. So we have to make our last effort to get rid of them. Terrorists are worse than deadly diseases. So we must remove them and get rid of them completely before they subjugate our country. Taarud wala watani sagal ki bisi sagal Allah wala kulla watani illa wala waha niri. Magaidi ni kama kunguni. Magaidi argi hisada ni kama kunguni wa sida diqlaha ama kutanka okale. Wana hitaji kunyunyuziwa wa hibahin in labu fiyo. In lagu bufiyo kwa sumu ya kimikali. Wa hibahin in lagu bufiyo sun o matagana kimikola. Wana hitaji wa hibahin kunyunyuziwa in lagu bufiyo. Kwa sumu sun ya kimikali ya kimikola kama kunguni sida diqlaha ama kutanta okale. Wadoktin kutanka day guri soo gasho illa la buufiyo walaal dagaalmo kama baxo guriga sarraa hoostada meel walba u gelaya ayaguna waa sidaa soo kale waa in la buufiyo waa hivyo sidaa darteed ina bidi waxa loo baahan yahay tufaanye inaan sameeyno juhudi zetu dadaalkii nidaam wiishe ugu dambeeyay kuwaan doo ayagan ku saarayna okay waa hivyo sidaa darteed ina bidi waxa maast ah tufaanye inaan sameeyno juhudi zetu dadaalkii nidaam wiishe ugu dambeeyay kuondoaan ayuu ku saareynay maskaxa saareynayo maana maashan waxa way waa inaan sameeyna dadaalka u dambeeyay dadaalkeen ugu dambeeyay juhdi u dambeeyayna gelinaa oo aan iskaga saarnaa weey magaayidi argi xisada ni wabaaya waxay ka xun yihiin kuliko magoonjwa hatari cudurrada dilaaga halista ayay ka sii xun yihiin ayaga magaayidi argi xisada ni wabaaya kuliko waxay ka xun yihiin ka sii xun yihiin magoonjwa jirooyinka hatari ee qatarta ee dilaaga jirooyinka haliska dilaaga ayay ka sii xun yihiin ayaga kuwa hivyo sidaa darteed laazima waxa laazima waajiba tuwa ondoe inaan bixinno na kuwa ondoa kabisa aana si dhab aan iskaaga bixinno qabla ka hore hawaja itiisha intaynan la wareegin oo ay qabsanin injiyetu dalkeenna intaynan la wareegin oo ay qabsanin dalkeenna okay kwa hivyo sidaa darteed laazima waxa laazima oo maasta tuwa ondoo inaan bixinno na kuwa ondoa bixitaankoodana kabisa si dhab inaa bixinna wayo total waa inaan iska bixinnaa qabla ka hore hawaja itiisha intayna la wareegin oo qabsan injiyetu dalkeenna terrorists are like bedbugs waxaan niri argixisada waa sida kutaanta oo kale they need waxay u baahan yihiin to be sprayed in lagu buufiyo with chemical poison anaha chemical suna in lagu buufiyo baahin like bedbugs sida kutaanta oo kale so we have to make our last effort waa inaan sameynaa dadaalkii ugu dambeeyay to get rid of them ayaga lagu saarayay terrorist argixisada are worse than waxay ka sii xun yihiin deadly diseases cudurrada dilaaga ah so we must remove waxa qasaba inaan iska saarno them ayaga and get rid of them completely and totally aan iska saarno
before ka hore de subjugate intayna qabsan ama la wareegin our country wadankeena